بسم الله الرحمن الرحيم الكو waxaan idu ku duubaya mar labaad gabaygi dahab gabayga waxaan ka tiriyay shirki daalo 2012 kii dadka intii maqashay amar shirki joogtay u sheegay maayo laakiin waxaan u sheegay intii ka maqnayd een ama aan helin wuliyo magacayga ugu cilmiye waa Jaamac Maxamed Xashi een waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idii salaamayaa gabayga wuxuu noogu bilaabmayaa sidan in dhaweyd badeel leeyda gabay kuma dadaalayna dooqayga waataan ka jiray deelka maasadii xalumaa daboolkii ka rogay daahi leel dhexe goorihii dayo xusoo baxay ayaa laygu soo degay waa darajay bi aaniga deeq rabaaniye dumnahayga uu saaran yahay dahab sidiisii duug maaha aan soo xigtay iyo qalin daraarayn maantana diyaar waxaan u ahay inaan daliishaayo dadka waxaan ogeysiinayaa garanay dawgiyo dawo caafimaad baa ilaah meel ka soo diray taqaroodan iyo baa bogsaday toogihii hore ee qaar durugsanaayo in badan dudayay loo yeel deriskii la wada saamax iyo daamihii kale ee daarood saaq iyo hawiye lala damaashaad iyo adduun kuba duwan buuxsay oo duubay filimaan dabadii gudi waxay noqdeen sida dureentaasi daabad inaanu nahay waxa fajacay dawladda Yurub wax la soo dabaashaba walle doorka lay sarag iyo afarta durbaan iyo sidii dana marriigaanshay doobtii ma soo riday sidii bar qabdubayoobay dayax hadalku iigama tago iyo doorkan soo gabay dirki qaasin iyo baan ahaa daahir iyo lord nin dalayad la halmaalay iyo diri aan hay afar kalena waa damacsanaan dib ugu soo laabto maraakiibta iyo doonyihii double soo dhigay dekad iyo madaarabe lamood gal dar loo horeeyay dad noqay calaawgu sidii dooxay soo jabay diyaarada ingeedo shirka duulayay yimi kamaan noo diyaara iyo farduhu noo dabaaldegay dawanka iyo mashruucadii habluhu didi ugaadhi duc kasta oo markii la isu yimi daalo loo gogol culimaduna diintii aliyo dooda noo fure duqay loo habeeyay ninkii daacadii hadal dabadeed dantii reerka iyo duuxa hadalkii dusha iyo gudii xaajadii daaqalka u galay nin waliyo muraad ku damciyay taabay dulucdi dood iyo ila deeq markii dirir la hoogaanshay ducunay u wada jeesato ayaan diidan ruux quri afartaana durbaan iyo sidii dana marriigaash doobtii ma soo riday sidii barqab dubayoobay dayax hadalku iigama tago iyo doorkan soo gabay dirki qaasin iyo baan aha daahir iyo lord nin dalayad la halmaalay iyo diri aan hay afar kalena waa damacsanaan dib ugu soo laabto degdeg ma aha suugaantu iyo daaqad kaga booday kula hadayse daala dhac tahay male haddu xweyn mar hadaan duwanada u rugo taay sidii roobe daleelaha ka dhaansada mudadan u haraadeen wadardaaran hadalkaygu iyo dugsinto kale ee daaradii rag baan dhaafin karin daaqalka u dhoweyna dubaalad dheer baa sidii diirad la wariday waxa jira damiim aan qalbiga daahir ka ahayn dulucdayda waa garanaya dirac yaqaana balse aan dareenkiya naxwa kuugu daadogaya dambi uma sameyn iyo cid kale dira diraalay iyo dubax iyo xariir weeye iyo duciyo waanin ducufaani maayo iyo waliba digasho maan dhoweyd deegaanka aan aal haddaan dib ugu soo laabto dalka koobi maayo bal waa ku dulmaraya duga ceeri gaaba iyo mayd darsay iyo goolka duska gubata dogobla iyo cayn dabada buur dhaabo dareedii jidbaali iyo nugaal daranta laas ciid la dabal weyna dooxada cilaan degalka gaashaamo dareemada xawaad iyo xalxalis dararka ood weyna duudii dhugoos iyo marqaca doola iyo faafan dalsankii wariir iyo daruurdeerka cali aadan dilay iyo casaha gacan libaax diqowga mooyaale doonbareli ka maxamed digi iyo laanqeerta dudurada dhariya iyo sarmaan dirarka yoon dheere daafaha gudaha bedel wanaag duubiyada tuurta dig ilaa waraabeeye tirada iyo qaaxo damalada hargeysiyo guriga ducadu ay taalo tacar buruq ilaa diinqal iyo duudka kala baydhka daawashada badweyntii berbera dalalay iyo xeebta dawg iyo wadada sheekh ilaa daadiga iyo qoyta daarahan tog dheer iyo waxaa dabaqaya ka ahaayay intaasaanu dooqiyo cisiyo darar kuma lah ummadii dadaasha waxbay dib ugu aydaay isku duubnida laba gamco dabac kuma laane dareenkaaga weynay nimcadu dima gelisay darajooyin baa lagu helaa daacadda ilaahay doqon iyo qoflitaa ka hada danaha reera istugsada uul iyo diirka iyo daababka ahaada dumar iyo caruur iyo nin weyn danaha meeleeya dariiqii ilaah sheegay iyo diinta ku aroora